داديو هولابو هدوان داليحي إلتانتين داداناغا عليحي وانكسيه إدرساي آدونيغو ودقناغي يا خيغا دمو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسول هذا حيري ستوديو معناته وحن إذن هيا رياكشن حسب بريان رياكشن هذا واسكا يا والواي وايد عدا اسكا مشغول شقو إيو ميوزك إيو يا سلسلة إيو يا مركا كسول هذا حيري إنك رياكشن وحن كبحنا سلسلة تعال لي كنول أما وحن لهنا سلسلة جعل لي كودنتي waayo hadda munabilan ayaa soo qaaday qaybtii 3 oo u eg jacaylkii dhib ku noolaa inuu dhintayba ya marka waa silsiladaas oo aan u arkay inay gabagaba tahay waayo jacaylkii haduu dhamaaday maxaan sameynaa marka jacaylkii haduu dhamaaday marka reaction waxaan ka bixinaa qaybtii 3 munabilan xasuusta channelkan Xire Studio waa in subscribe la saaro yaa ila socda halkan ayaan ka soo daanaa reaction walba hadda kadib inkastoo video uu soo geli doono Xire Inc waayo xogaayar maartay waa Xire Studio waa u yara hogtaa laakiin subscribe saara markaad daawato videogana ka daawato Xire Inc waxaad aadaa Xire Studio subscribe saara waad mahadsantahay walaal soo dhawaada markale iyo silsiladii jacayl dhiiga ku loo dhaqtar kaamada weeyo waa qaybtii 23aad waa munabilan oo dhaanta soo bandhigtay sabir kaga qaadatay xiilka Yuusuf Barjeex ayadoo tidhi xubbi lagu dhaqmayo reer dhamaysa rabay dhadhan male hadaan la isdhagaysanine dan u baxaya qayrka iyo dhaganuglow ana idin kala dhabaxo idinka iyo wajigii saddexaad ee silsiladan iyo erayadii abwaan Mahad Axmed Sheekh Xasan oo abwaanka ay silsiladani ku taagan tahay murtidiisa ولاحنكي بشارة ودني موسيقى وحا كل ريحينو سانو ديغا هاي مرتيدا ويكودينا عمرتاي ديسترو وكاي يودي بسو وكا ضيدا محديلا المياه هيكا يديغا حيث الماشن سانو ديغا مرتيدا ويكودينا عمرتو ديستروبكا دبيع سو انكدي لما جلال مي كاغا دغني waxay tire saan u dhigay murtida waxaan ku soo bandhigay iyo ma artay waxaan jacaylkan waxaan ku soo bandhigay murtidan quruxda badan waxaad moodaa inay ku dhinac mareen ayay tire dhaysta roobka ee dhibic soo unkaday roob soo da'ay oo ma artay dhibicii soo dhacayaan wad ogtahay quruxdaas lama jilal mey kula noqdeen wixii ma abaar ay kula noqoto yiri wixii roobkii barwaaqadii ma abaar jilal iyo maartay xilli maartay aan qurux badan miyuu kula noqday bal Barjeexo bal akhyara xirabal si aad u aragto maartay waxa jiro inuu jilal yahay hadda ama inay tahay maartay xilli barwaaqa wadankan aan joogo xilliga jilalka winter bal laha iskaraaf qof aad jeclaatay adiga oo isnacba warga Barjeex waxa lagu yiri wixii wuxuu kula noqday wax nooc kale waxaan ku soo bandhignay ku soco halkan waxay tahay dadka ruuxa dhibka qabo lama dayarsadee jacayl dhiiga raaca oo dhaban ku sidee nafsi dhuuxa gala armo ku dhaca qofka dhibaato qabo lama iskama indhatiro waxay markaa jacayl dhiiga raaco ayaan ku sidayta jacayl dhabe ayaan ku siday nafsi dhuuxa galay
armo kugu dhaca nafsi xun iyo il amay kugu dhacdaa bay tiri oo dhuuxa kale tay oo marka gabadhu meesha miya calaa cashay mase waa ninkan way karbaashtay maxaa leedahay idinku dhaantadan waxaa ku jira calaacal saan u arko iyo karbaash waa mixed feelings balla ingiriiska wax dareen isku jiro mid xanaaq leh iyo mid farxad leh oo dhiirigelin leh diirka dhehe heftaliya dhuwaniyo oo mareer yaarkay daaca hadhagween uga dhiiga maantayow kaa dhammaade ee bulshada yaaqaydiina dadka lama adhibo dhawti ruuxa aan ku raabin looma soodha hashadeehe wejigooka adhinteeya dhaabanada ilmada ayay ku noqon arbaan kaa dhammaade ee bulshada yaaqaydiina hadda waxaan ka hadlayay mixed feelings dareenkan isku jiro hadda gabadhu way xanaaqday waa xanaaqada waxay tiri dhirta dheefta iyo dhuwan iyo mareer yarka dacar dhagaweyn uga dhigan tahay kaa dhammaadee bulshada dhinac ka raacbay tir meeshan waxay soo qaadatay dhirta dheefta ay dhirta leeyihiin laba geed bay soo qaadatay oo waday laga helo dheef geedka mareerka alla mareer waxaan cunay yaa mareerku baadiyaha markaan joogay waxaan ku shuban jirnay maarta koob dhuwanka xataa waa miro wey macaan oo geed la dhaho garas ayuu ka baxaa marka labadaas dheef oo mirahaas ayay soo qaadatay oo macaanka badan geyga Soomaali badan laga helo yarka dacar mooday wixii macaana ayaa dacar mooday ay tiri oo maarta kharaar kula noqday marka hadda ninkii malabkii wixii macaana iyo mareerkii dacar u noqday yaa khay waxay tiri bulshada dhinac ka raac yaa qof jirin matiida dhadhanka mala wax si dhaadigiyo oo labaad kuma dhaga ala wax ma dhowro ofsaniide malabsooho oo dhibcaayaan ku dhiiri idhadhaamiyo gacmaha u dhiyo meeshaan waxay tiri dhadiga iyo laboodka ma dhaga la'ee wax mala dhofsanide malab soo dhibcaayaan ku niri dhadhami oo gacmaha u dhigo meeshaan waxay ka jawaabaysaa meel barjeex uusaan yiri dadigiyo holabohod waan dhaliixid iltanteen dhaabandhaaga aleehayn waan ku siihi idharsaaye aadonigu u dhegdhaagin yaaqayga dhamow waa kii uu yiri waad waalantihiin buu yiri waxaan aad soo akhrinaysiin jacaylkani waxaan iga daaw yiri waan ku daalu yiri waa dhibaysaa buu waxaan marka manabilan waxay ku tiri marka malab soo dhibcayaan ku dhahna maartay dhadhami adigana de wixii wuxuu kugu noqday wax kale baba madaxa ku xunmayba waan darsaday buu yiri wuu idhaway buu yiri waxaan yaa xubilagu u dhaqmiya reer dhamaysa aan rabaaye dhaadhan maale ee haddaan la isdage aysaneen dhaanu baxa haya qeyrkeeyu dhagaanulo meeshaan way ku daasay waxay tiri bye bye baby salaam calaykum waxay tiri xubbi igu dhaqmiyo reer dhamaystiran ayaan rabay tiri waxaan jeclaa bay tiri in qof jecel oo aan si fiican iskula dhaqanno iyo reer dhamaystiran reer fiican oo wanaagsan dhadhanna ma lahay tiri haddii aan is dhageysanayn anigu waxay tiri dhan baan u baxay tiri waan tagay bay tiri anigu laakiin dadka kale oo khayrkayga ma artay sidaa ha ku samayn waxay tiri u dhaganuglow dadka kale dadka kale u fiicnow bay ka wadaa dabcan sida ana ugu sameeyay ha ku sameyn dadka kale waa inta reaction-kaas maanta munabilan silsiladii jacayl liiknool qaybtii 23aad ma ogi inay qayb kale soo baxayso waayo hadda saan u arko silsilada uma arko inay mataqaanaa yeelanayso xasaasiyad waayo Soomaalidu waxay jecel yihiin maartay waxyaalaha maartay kul marka hadda waxaad moodaa in silsiladu ay maartay degtay ay munabilan soo afjartay sheekadan dabcan waxa dhici kara waxa weeye in barjeex uu soo jeclaado munabilan laakiin nin gabar soo jeclaaday gabar jecel waa iska caadi baan u maleeyaa silsiladan waxa weeye marka hore munabilan inay soo bandhigtay inay nin jeceshahay dhaqanka Soomaalidu waxa weeye
gabar nin jecel oo soo bandhigtay oo soo sheegtay wax ma aragtay dhaqanka Soomaalida caadi ku ah ma aha marka pointiga way waxa sadashaday in gabar ay soo bandhigatay jacaylkeeda laakiin nin hadduu soo bandhigtay jacaylkiisa waxaas yaa dan kale waxaas kulay baan waxaan ka hadlaa dhaqanka Soomaalida ma aha dunida dhan dhaqanka Soomaalida waan ka hadlaa in gabdhaha ay ma aragtay ku dhihi karnin waan ku jecelahay ay ku yartahay dhaqan ahaan gabdhaha waxa la waa xishoodka iyo wixii ma aragtay hadday ku dhahdaan ku jecelahay ma aragtay waa wax wow marka waa inta ay xiriir studio waxaan rajaynayaa maalin wanaagsan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh